wafdi ballaaran oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirir ay weheliyaan taliyaasha barsaabka xigeenka gobolka Sool taliyaha qaybta 31aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland gaashaanle sare Dolaal iyo waliba abaandulaha qaybta 7aad ee ciidanka qaranka gaashaanle dhexe Ibrahim Ashkir uqaasha iyo waxgaradka beelaha walaalaha ah ee wada degan koonfurta gobolka Sool ayaa deegaanka Dabataag oo ka tirsan degmada Kalabaydh ee gobolka Sool si mugyo miisaan loogu soo dhaweeyay waxaana goob fagaaraha kala hadlay deegaankaasi oo ugu baaqay in nabadgelyada deegaankaasi ay mas'uuliyadeedu ay saaran tahay xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland qaar ka mid ah uqaasha labada beelood ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo sheegay in loo baahan yahay nabadda meel looga soo wada jeesto isku daysaan iyo caafimaad isku daysaan oo cudurka idinka dulqaada ilaahay ha idin karo waraamin dha waxaanu idinkaga tegnaa oo dawlad iyo odayba idinkaga tegnaa laga bilaabo saacada dumarkow wiilasha guubaabada ka daaya idinku dhiman maysa xabadima laba dumaraad labadaba xabad dollar u tagtay ragina waa ka daaya guubaabada nin dhintay soo noolaan maaye ka daaya wiilasha guubaabada waxaanu idin leenahay qoriga dhiga dhaha walaalayaalow dumarkow ilaah baan idinku dhaariyay nala shaqeeya oo odayaalka la shaqeeya oo waxa ka shaqeeya marka waxaan kaga tegayaa oo ku soo dhaweynayaa war anagu cadceed asar joogtaan ugunimi Dabataag waxaan u maleynayaa deynta Kalabaydh loo sheego baa loo sheegaya waxa weeyaan marka ugu horeysa odayaashii baa inay yimi madaxdii dawladda inay timi waa intii mas'uuliyaddu saarnayd haday odayaal tahay haday dawlad tahay weeyaan oo dadkan dhibaatada haysata waa intii mas'uuliyaddu ka saarnay weeyaan ilaahay dhamaan waxaan ka baryaynaa ilaahay nagu guuleeyo baan ilaahay ka baryaynaa hadafka loo socdana waxa rabtaa waad garanaysaan waxa weeyaan dhibka labada reer muddo badan soo taxnaa shirar badan iyo fadhiyaal badan laga yeeshay waxyaalo badan ay hirgelin waxna ay hirgaleen waxa weeye sidii dabada la isaga raacin lahaa nabadda oo meel wanaagsan maraysa baa loo socdaa waftida ballaaran ay u socotaa taliyaha qaybta 31aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland gaashaanle sare Dolaal iyo waliba abaandulaha qaybta 7aad ee ciidanka qaranka Ibrahim Ashkir ayaa labadooduba ugu baaqay bulshada deegaankaasi in hubka ay iska dhigaan loona baahan yahay nabadda meel looga soo wada jeesto dadka reer qolada inagoona soo dhadhaweyno in badan baynu geedkan ku shir in badan ayaynu geedkan ku shirado rag badan oo halkan inala jooga maanta aanu inala joogin waa ilaahay mahadii maanta haddii labadii beelood iyo labadii odayaal iyo cuqaal oo wada socotaado iyagu nabadgelyadii u xaydano gaariga wada saaran aad aragteen horena waa isugu sheegnay oo waa ugu hawl jiray oo maalinba meel bay maraysaa maanta meeshay marayso hore umaynaan arag sidii dhibtani u dhacday foosha xun ee dabada dheeraad ee taariikhda xumi ee aakhriya adduunyo balaalaanta ee ehel la'aanta ee ubad la'aanta siday u dhacday bisheediina ay naga xigto maalinteedii dhowr habeen bay naga xigtaa maalintay qaraxday maalinteedii dhowr habeen bay naga xigtaa sanad bay nagu maraysaa ilaahay ay nooga wada intanoo meel isugu timidna maynaan arag jawigoo caynkanana maynaan arag saadaasha nabadgelye muuqatana maanta ka hor intaa maynaan arag nabad baanu la soconnaa oo u soconnaa nabadda aanu la soconno oo u soconno oo aanu dar ilaahay ugu soconno naga guddooma inaad nala qaadanaysaan ma naga guddoonteen annaga waxba noogama dayo mashruuc looguma jiro
waxba noogama dambeeyaan dar ilaahay mooyaane wax kale noogama dambeeyaan haddii cidi wax idinku urursan jirta ama wax idinku qaadan jirtay annagu waxaanu nahay falilaahi alxamdu dar ilaahay baanu u soconnaa dar ilaahay baanu idin kala celinaynaa dadka iyagii baa tihiin dadkaanu mas-uulka ka ahayn baa tihiin inaanu idin kala celinno dan baa noogu jirta nala qaata idinkuna dantaa waxaan leedahay shirkan si fiican baad noo soo dhaweyseen reer Dabataago waa idinku soo mahadnaqaynaa waana idinku salaaminaa aad iyo aadna waad u mahadsantihiin halla adkeeyo annagu waxaanu diyaar u nahay inaanu marna idiin odayeyno marna idin kala celinno marna nabadda idiin tilmaano taasaanu diyaar u nahay barsaabka xigeenka gobolka Sool oo kamid ahaa gelinta nabadda u soo maray deegaano ballaaran oo ka tirsan koonfurta gobolka Sool ayaa isaguna sheegay in nabadgelyadu ay tahay mid ay bulshadu ku nooshahay nabaduna ay tahay mid la wada ilaashanayo maanta nabadaas quruxda badan ee muuqata gacmaha iyo lugaha isugu geeya ilaahay wax ka baryaya ilaahay oo hana qaadiyo nabadaas gabagabadiina gudoomiyaha gobolka Sool mudane Cabdi Khayre Diriir oo muddo 5 cisho marayay deegaanada koonfurta gobolka Sool iyo wafdi hogaaminayo oo dadka deegaankaasi kala hadlayay goobaha magaalooyinka iyo waliba tuulooyinka deegaanadaasi kala hadlayay fagaarayaasha ayaa sheegay in xukuumad ahaan ay ka go'an tahay mar kastaba inay nabadgelyada gacan bir wax kaga qabtaan waxaan u maleynayaa markaynu taariikhda dib u riixno ama wax isweydiisaan bal markaynu 5 sano ka hor aynu dib u eegno ma qiyaasi kartaan meesha ay joogeen rag ahaan dhaqaale ahaan deegaan ahaan hanti ahaan qayl abdiye baharsan dadnimo ahaan wad garan kartaa baan umaleynaya tuulooyinku way camirnaayeen ganacsi baa ka socday dhaqaale la haystay nimca lagu jiray maantana markaad eegtaan dhexdiina waraysataan waxaan u maleeyaa waa qiyaasi kartaan maanta halka dhaqaale ka marasaan laba reer oo lama jeerto oo xoolo leh oo dhaqan oo dadku ma jeertaan baahayeen maantana waxaan u maleynayaa hanti waxa ka haysan baan u maleynayaa qori rasaas ba ka haysan wax kale kama haysan dhaqamo kale ay lahaan jirin hadda waan idinku aragnayo taana de colaada wadata bacaan u arkanay baa laga dhisay baa meedna lahaan jirin tuulooyinkiinu ma lahaan jirin bacaan la dhisay taana waxa colaada keentay war dib u xusuusta waxay soo haydeen dib u xusuusta halka taaganaadeen 5 sano ka hor 100 iyo 62 iyo 62 baa xabada ku dhacay oo dhaawac 8 in kor dhaafsan waa dhinteen waxay maanta ku dhinteen haddii ay isweydiisaan cid sheegi kartaa ma jirto taa ka dhula oo aad kala qaadeen oo aad ku kala tagteen oo aad mataqaanaa aad kala xoraysateen kiina maanta ma sheegi karayo nin walba marka la heshiyo gurigiisa iyo barkadiisa wuxuu noqonayaa nin walba tigiisa banaanada wuxuu noqonayaa oqaashi waa dhibteen annagii waana dhibteen islaamkana waa dhibteen ilaahay intaa ka yaabtaan xisaabtama barkad Umar Axmed warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland deegaanka Dabataag oo ka tirsan degmada Kalabaydh ee gobolka Sool